oo haddii aad rabto inaad guulaysato maxaad xadhigga Ilaah u jaraysaa? Maxaad Ilaah uga fogaanaysaa? Waxaad rabtaa inaad guulaysato adigoo keligaa socda oo ayna cidna ay garabkaaga taagnayn. War addoon waliba Ilaahay buu u baahan yahay. Ilaahay muxuu ku abuuray in aad isaga caabuddo, inaad waajibkiisa gudato, inaad u hoggaansanto waxa uu ku faray, waxa uu kaa reebay inaad iskaga hadho. Ma ogtahay inaanad keligaa guulaysan karin adigoo xadhiggii Ilaahay gooyay, adigoon salaada tukanayn, adigoon cibaadaysanayn, adigoon waajibaadkii Ilaahay ku saaray iyo daacaadkii aan gudanayn? noloshaada ma wadi karaysid, horumar ma gaadhsiin karaysid. xataa naftaada ayaanad awoodi karin inaad maamusho oo aad ka ilaaliso waxyaabaha ay ku farayso xunxunad ku socoto. dhaqamada ugu wanaagsan waxaa lagu tilmaamaa qofka marka uu noloshiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa isku dabaqo. waa waqtiyada ugu wanaagsan ee uu noloshiisa ku nool yahay nolosha ugu macaan. ma ogtahay qofna inuusan nolol qurux badan ku noolaan karin marka uu ka tago xadhigga oo Ilaahay u dhiibay uu sii daayo, uu ka tago cibaadada, uu ka tago dhaqanka wanaagsan, uu ka tago wixii loo abuuray hadafkii adduunka loo keenay. qofkaas guushu uma soo dhowaanayso. noloshu keliya waxa ay ku macaan tahay marka ay wax waliba ku wanaagsanaadaan, marka ay noloshu dhadhan yeelato, marka aad dareento raaxo, marka aad qalbiga ka dareento raaxo. markaasina waa marka aad ku dhaqanto diinta, ku dhaqanto waxa uu Ilaahay adduunka ku keenay ee hadafka lagu abuuray uu yahay inaad ku dhaqanto. markaas noloshaadu macaananayso, nolol raaxo leh noqonaysaa. nolol raaxo leh kuma timaado inaad hees dhegeysato, kuma timaado inaad filin daawato, kuma timaado inaad ciyaaro daawato. waxaasoo dhan waa khayaali adduunyo. waa wax dhalinyarta lagu mashquuliyey, waa wax lagu mashquuliyey qof kasta oo dhalinyar oo la doonayn inuu wax qabsado waa aan la rabin. adiguna waad ogolaatay, waanad raacday jidkoodii, wixiina waad samaysay, waanad u fulisay amarkoodii hadafkay lahaayeen. markaad waddadaa marteen maxaad ku doonaysaan haye inaad ku guulaysataan? maxaad ku rabtaan inaad Ilaahay la hortagtaan? waxa uu Ilaahay xarimay, wixii nolosha luminayay, wixii diinta luminayay, wixii hadafka nolosha luminayay ee naftii halaabinayay, marka loo hoggaansamay dariiqii la maro xaggee laga helaya nolosha guusha leh? maxaase Ilaahay la hortagayaa? cimriga muxuu Ilaahay kuu siiyey? waqtiga muxuu Ilaahay kuu siiyey? caafimaadka muxuu Ilaahay kuu siiyey? aqoonta, cilmiga, waxa aad leedahay oo dhan Ilaahay wax kasta uu kuugu deeqay. muxuu ku yidhi caabud oo keliya, wax kale kaama rabo. arsaaqadaada anigaa kuu haya, anigaa dusheeda saartay, ee waajibaadkaan ku saaray oo keliya gudo. walaalkayo, walaashayee, aan xisaabino intaan laynaa xisaabin. haddaynu horumar adduunya doonayno, haddaynu doonayno inaynu noloshan adduunya ku guulaysano, haddaynu doonayno nolosha aakhiro inaynu ku guulaysano, waa inaynu xidhiidhka Ilaahay ilaalinaa. waa inaynu ka soo baxnaa waajibaadkii lana saaray. waa inaynu garanaa meeshaanu ka nimid iyo meeshaana u soconno. waa inaynu garanaa qiimaha ay adduunyadani leedahay oo 100,000 kun oo jeer laynoo sheegay. waa inaynu garanaa ujeeddada laynoo abuuray aynu adduunkan u joogno. waa inaynu garanaa hadafka aynu u noolnahay waxa uu yahay. dhalinyaro aynu isxisaabino, aynu dib isugu noqonno, aynu nafeena dib ugu noqonno. qafladan adduunyo iyo macaasidan iyo fusuqan iyo xumaanta lagu dhex jiro aynu ka soo laabanno. Ilaahay laga cabsado. nolosha guusha leh waa mid ay diintu ku dheehan tahay, ee dhaqanka wanaagsan uu ku dheehan yahay. dhammaantiin waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad noloshiisa horumar gaadhsiisaan, waxana aad joojisaan. waxba dhaldhalaal adduunan raacnaa waxba inooma taraayo. nolol khayaaliyanu ku noolaana waxba inooma tarayso. xadhigga Ilaahay aynu goynaa waxba inooma taraayo. waanu guuldaraysananaa oo keliya. haddii aan rabno inaan adduunyo ku guulaysano, haddii aan rabno inaan dhaqaale ku guulaysano, haddii aan rabno inaan adduunya aakhiro ku guulaysano, dadka Ilaahay jecel yahay haddaan noqono, waa inaan xidhiidhka Ilaahay ilaalinaa. wax walba oon qabanayno waan Ilaahay ku lifaaqnaa. wax walba oon qabanayno waa inaan Ilaahay weydiisanaa, waa inaan Ilaahay ku xidhnaanaa oo aynu waajibaadkiisa gudanaa, oo cibaadaadka iyo daacaadka Ilaahay wuxuu inoo abuuray ee adduunkana noo keenay waa inaanu garanaa. markaasaynu guulaysanaynaa.
waxba dariiq gaalo aynu raacnaa waxba inooma taraayo. waa shirki, waa xumaan, waa wax maaragtay ilaahay naga xarimay. aanu kasoo noqono walaalayaal dhammaantiin, aynu jidka toosan soo eegano, ilaahay nagu soo hanuuniyo jidka toosan dhammaantiin be.